faa'iidooyinka caafimaadka oo ay leedahay bataatiga ama bataati macaanka. Ilaa iyo waxaan kaaga haynaa 10 faa'iido oo ku soo aroorto, kuwaasoo aad muhiim u ah qofkana haddii markaa bataatiga uu daa'into uu ka faa'iideysa doono jirkiisana uu heli doono caafimaad wanaagsan. Faa'iideena koowaad ee ugu horreysa waxaa laga helaa markaa fitamiinka loo yaqaan vitamin B6. Waa xaddiga ugu badan ee vitamin B6 ayaa laga helaa. Labo, faa'iideena labaad waxaa laga helaa waxaa qani ku ah markaa vitamin D-ga oo markaa wuxuu ka qayb qaataa helitaanka in laga helo markaa vitamin D-ga. Saddex, waxaa laga helaa markaa xaddiga ugu badan ee magnesium-ta. That means magnesium-tana waxay qayb ka ahayd markaa waxyaabaha la xiriira ama markaa qaybta ka ah electrolytes-ka ayay qayb ay ka tahay. Sidoo kale, faa'iideena afaraad waxay horumarisaa markaa dheefshiidka. Waxay ka qayb qaadataa horumarinta xaddiga dheefshiidka. That means qofka dheefshiidkiisa inuu wanaagsanaado waxaa ka qayb qaata markaa bataati macaanka. Faa'iideena shanaad ee ay leeyahay markaa bataatiga waxaa ka mid ah waxaa laga helaa markaa macdanta oo markaa calcium-ta. That means macdanta xaddiga adkeysa lafaha ayay ka qayb qaadataa. Faa'iideena lixaad wuxuu yareeyaa markaa nuugista sokorta. That means qofka in mindhicradiisa ay absorption ay ku sameeyaan xaddi badan oo sokora ayay markaa yareeyaan. Wuxuu kor u qaadaa markaa miisaanka. That means qofka bataatiga cuno waxaa kordhi doona markaa miisaankiisa. Faa'iideena sideedaad wuxuu nidaamiyaa markaa heerka sokorta dhiigga. That means qofka sokorta dhiigga inaysan ku badan ayuu markaa wuxuu ka dhigaa markaa balansi ama nidaamiyaa. Faa'iideena sagaalaad wuxuu dejiyaa markaa caloosha in aysan kicin. That means qofka inaysan caloosha uma uu shubmin ayay markaa ilaalisaa nina dejisaa. Faa'iideena tobanaad ee ugu dambeysa faa'iidooyinka laga hela markaa bataati macaanka waxaa ka mid a wuxuu saxaa markaa garaaca wadnaha. That means qofka markaa garaaca wadnihiisa inuusan saa'id noqon ayuu ka qayb qaataa. Halka waxaa noogu idlaaday 10 faa'iido oo ay lahayd markaa waxa loo yaqaana bataati macaanka.